اوكي وما سنتي ولا دي بيان كاسو ويدنا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله دلكني سوماليا غان حاليسا يو كدعي gabadha marwada koobaad ee dalka Djibouti ayaa madaxtooyada Soomaaliya dhex fadhida iyadoo meesha ka arimineysa go'aamada masiiriga ee umadana halka ka soo saareysa madaxweynaheena Soomaaliyana maqaar saar weeye oo meel buu iska fadhiya xasarow dalka meel u dhaan ilaahay baan kugu dhaarshay muqaalkani qaan buu kugu yahay meel fog gaarsi baan kula yahay muqaalkani qaan buu kugu yahay meel fog gaarsi ilaahay baan kugu dhaarshay oo maanta Soomaalinimada ha shaqeyso ciao ciao keen ni hooyo maxaad war ka haysaa war waxaan kaaga hayaa madaxtooyada Soomaaliya inay qadra xayid dul fadhido ayna ka talinayso madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ay ka yihiin iyada iyo wiilkay sadex go waayay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda waxa laga kontrolaya dalka Djibouti remote ayaana loo hayaa assalaamu alaykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كيف حالك؟ والله سودو بل طبعا ما حد كوكتهاي فيلا سوماليا ان غبردا دلك غبردا كوباد دلك Djibouti اي مدحتويدي سوماليا فديدا يدو هلكا اي دونيسو اني كو كانتروشو مدحويني والله وح لا ياب لا ويه وح لا ياب لا ويه وحا ويه Djibouti واد سوماليا ولا عليه انا حسن كو ان شي ما وحا ويه واد دولت غوريا ما انت اسلامك حسن شيخ intay baxdo madaxtooyada Djibouti kaba arribin karto waxa kaaga daran islaanta madaxtooyada fadhiya oo mar xafiiska raisul wasaaraha fadhida mar ka madaxweynaha fadhida waxa kaaga daran oo la yaab leh Xasan Sheekh meel kasta uu aaday iyo Saadiq Jomba daba dhigay daba dhigay daba dhigay daba dhigay Ethiopia uu raacay Xasan meeshu degay laba degina hadana Ismaaciil hotel ku deganaa uu tagay ma garad haye waxa weeye fan ashaan iyo xaniya qamare Xasan Sheekh ilaahay baan kugu dhaariye life ka dhig ana meel kasta u sheer gareeyo war meel kasta u sheer gareeyo war u riday Xasan Sheekh u riday war Xasan oo waxa yeeshay suuf oo xaniya oo meeshu waa madaxtooyo xiriir la yeelaadaa rabtid Ismaaciil oo yeelaada tasho waxyaalo badan hay ka dhaxeeyaan laakiin haddana wax yar badan wayna idin kala duwanaadeen oo waxa weeye اسماعيل ودا waxa weeye ageeri iyo maamulka kumar ilaa noolaatina mar weeye dhibaatooyinka marro in Soomaaliya madaxweynaha waxa weeye aru waxaan baaminsanahay maantida weydaabi axmed oo taagtaagay madaxweynaha isaga ka dambeeyay wuxuuna isaga dhigayaa nin sabab tabixinaya haye war ninka adagaas waxa weeye kaliya taliyaha buuga uu ku siiyay qadaafi baa iyo kaliya taliyashi iyo ala abdulla saalax iyo adila guraya ninkii la oran jiray qadaafi iyo ii sheega iraq salaam xuseen iyo waxaas aan buu ka haystaa kala gataliyaasha reerkaaga meel kasta la geystaa ilmahaaga meel kasta la geystaa seedigaaga la geystaa kuwii ma qaraadaada maxaa ninkaaga la dhashay war Xasan Sheekh war buugta uu ku siiyay Ismaaciil cunageela tuur war taladiisa tuur war islaanta tali marwa madaxweyne qaba weeye madaxtooya ka saar war wiilaga nin buu reer dowlad kale gaba ka qabaaya haduu magaalada la degayaa la dego warnida waxa weeye sida bedel war Xasan uu sida bedel okay laakiin sababta ay madaxtooyada u fariisatay oo ay u doonayso inay sirta dhan ee umada Soomaaliyeed ay u qaadato waa maxay horta ha aan jawaab la hayay oo aanta waru imaraad ka daran oo sidoonka Ethiopia ka daran oo ninkaan ma nool sataa maanta la diiday ma ninkaan nool ma war ninka horta waxaan is war waxaan iska war waxaan iska iska haadiyay dal aqoonyahana keenso war keenso umada aqoonyahana keenso la taliyaasha keenso war Xasan oo saa xuwa da bal xarara bal hadda kaliga taliya aad rabti ciidama la dis ciidama la kala ogolaadeen sida farmaasi shacabka ku ogolaadeen ciidama la kala ogolaadeen war Xasan iyo Tajuub waxaan ku warmeey lagu gaari maayo oo ay Xasan oo jirka ku inaata waa ogtahay samacad samayso oo dadkan si kala tareeriyo dhaxtooyada dhowbar waa tiday ku rooya waxa midada kareeto Xasan oo Turki wadaruhu waa garabkeen horta waa ku mahadsantaha shaqada waxa weeye maahayshiiska loo soo shaxayay laakiin meeshaan baarlamaan ma joogo waxaa la rabeeyaa hadii la ogolay heshiiskii warqada loo keeno baarlamaanka maalinka soo doodo sabtida bari oo kale ah ama saacad dambo kale ah inay soo akhristaan ay markaas aasixiyaan oo waxa baarlamaan lama aha warqadii aan arimaan war warqadii heshiiska loo keenin inkastoo Turkiga raalli ku nahay haddana khayraadkan ma in lagu wada fasax maaha dowladdi maxamed siyaad bare anigu ciidan ka badaaraha waxa weeye doonyaha waxa weeye shisheeyaha oo qadaraaska lala galo waxaa la saari jiray 12 baa la saari jiray malayga waxaa jira malayaha la ogolay in la qaado midka dhadigaaragoose laba qaadi jiray
malayaan qaam jibaalada in burburiyo oo lagu jaraafta la galiyo lama ogol wala dhawr jira badda meesha waxaa u gashada malayga war badda waxaa la war laamaqo war heshiiskii turkiga baarlamaanka waxaa ka codsanaya baarlamaan oo cabdiraxmaan cabdishakuur baan soo dhaweynayaa hadalkiisii oo xalay tasaadiga waxa weeyaa lagu noqdo heshiiskii lala galay turki ha la keeno oo markii la akhriyo wixii laga bedeli kara baarlamaanka inuu ka bedela oo kii maraabka lala galay waa intii la keena waa in la tuugaa oo kii haddii ay kuurayahay mxuu lala galay mxuu haddii ay kuurayahay mxuu etoobiya waa in baarlamaanku tuugaa war waxaa sirdanku safaaradda ha la caydiya etoobiya war waxaa la yidhi xuuga kaa gala fardaha haddii laga guba dabeer xaasan shiiqow etoobiya unbaad leedahay waa cadoweyn war imaaraad weeye waxaa etoobiya wadaa war imaaraad weeye dhaqaalaheeda war imaaraad ciidan male ciidanka waxay rabaa qariyo kontanka maryan inuu kontan maryan oo ciidan maa etoobiya rabadeena ku qabsaduu rabaa shidaalkiisi waa sii dhamaanaya waddankeenu waa dihin yahay war xasan uu sida isku dhataa war shanta maryan shacabka soomaaliya aqoon furo war aqoon furaankuu dal iyo dabad inta joogta kugu soo tuuraysa toban milyan labaatan milyan kusoo shubaysa war ciidamada mushaarkooda shacabka soomaaliyeed oo wada baabicinaya aqoon ufu war ciidamada dhis okay tusaale ahaan waxaa la sheegayaa oo kale in gabadhii saadiq qabay xataa ay hay-addii sirdoonka fadhido meel kasta jabuuti ay fadhiyaan soo lama oran karo dalkeenii soomaaliyaba waxaaba laga maamulaa madaxweynaha rumuudka looga haya jabuuti wiilkaas xunka oo mahadsala laleeyahay ilaanka joogo isagoo gabadha ismaaciil cunugiyo nuunta u gashay maane wax dhaqdhaqaaqaya dowladda tan oo madax banaani ku shaqeynaya arki maysa wiilkiina waa ku taagan yihiin oo anigaba waxaa laleeyahay isagaa dilay maxaa dilay ninkii la ceysiya isagaa dilay wiilkaas xunka maahan wax han iyo qablaba kuma jiraan han iyo qablaba hadduu wax dhiinaya adduu wax waxaynayaba kuma jiraan ayagana intaa bedel baynayihin warintaa bedel warintaa bedel sirdoonka gabadhiisii baa u fareeda qoryaasaa daqjonga war xabaal war xasan shiiko waa dhaqankaaga iyo dadka kugu wareegsan iyo habraha dowladaha kale war habraha waxayba u dhex fadhida madax aawa ciidankii madaxtooyada aawa wiilashii fududaa amgaad war shan xabadood ku dhufta shan xabadood la dhaca imaarad haddaad aragtaan iyo etoobiya haddaad aragtaan iyo habrahan la sheegayo war dila war aawa ciidankii hankaiyo qabla war waxa awada wallaahi ciidanka kaydka onaga hadda magaalada ka baxsan baan joognaaya waan soo dhaqaajinana ciidamada kaydkana xasan shiiq maxamuudo ciidankii labada shabeel la qaban jiray cayrin jirtay ama baanu lahaa kaydkana la yidhahda weli ganacsataana biisha madax ilaahay madaxtooyaan kuugu soo gadanayn haddada dhaqanka madaxtooyada bedelin okay hadda xalku muxuu ku jiraa xalku wuxuu ku jiraa xasan waa inuu waxa weeye sida tan dhaanta shacabku waa inay madooraadaan waxa weeye heshiiska xunka turkiga oo la xiriirtay isagoo fashilan buu dareema wuu dareema shacabkana uu dareema guuxuu dareema haboorsuqaaris ma rabna anagu heshiin saxa la gal ciidanka dhulka iyo badda iyo cirkaba turki xabiso tana xadadnaadeen boqolkiiba intay qaadanaya iyo warqadihii baarlamaanka loo soo dhigo baarlamaanka halka wax baarlamaan ma tiidin baarlamaan ma tiidin wasaq baa tihiin odan waxay ku aadan digsi waxaan leeyahay aadan digsi oo horta adigu dil baaba taaba dil dil baaba ta kufurnaa ballaahi baan ku dhaartay ya waa lagu dilayaa adiga aadan digsiyo haddaad abuuska madaxweynihii hore abuuste cabdiraxmaan cabdishakuur ba abuuste wixii danta soomaaliya wadaniyadkaada ayaa abuusisahaye dhaqan qoryan baad aragtay aadan digsiyo waa noonta ciidamada halku u dhaarsan baan ku uri okay waa maadsantay walaa dib ayaan kaa soo wici doonaa insha allah insha allah insha allah dalkeenii soomaaliya gacan halisa ayuu ku dhacay gabadha marwada koowaad ee dalka jabuuti ayaa madaxtooyadii soomaaliya dhex fadhida iyadoo meeshaa ka arriminaysa go-aamada masiiriga ee ummaddana halkaa ka soo saaraysa madaxweynaheennii soomaaliyana maqaar saar weeye oo meelbu iska fadhiyaa xasanow dalka meel u dhan ilaahay baan kugu dhaarshay muuqaalkani qaan buu kugu yahay qaan buu kugu yahay meel fog gaarsii meel fog gaarsii meel fog gaarsii baan ku leeyahay muuqaalkani qaan buu kugu yahay meel fog gaarsii ilaahay baan kugu dhaarshay oo maanta soomaalinimadu ha shaqayso jaw jaw